kulan waan wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhowaada wararkii uu dambeeyey xaaladda magaalada laasxaanood ku dhowaad labaatan saacadood oo xiriir ah dagaal ka socday meelu jirta laasxaanood labaatan kilomitir ayaa mar kale lagu jebiyey ciidamada maamulka somalilan maamulka somalilan ayaana ciidamada badda markan ku tijaabinaya dagaalka ka socda gobolka sool kadib markii lagu jebiyey ciidamadii afantariga waxa uuna muuse biixi ku jira marxaladdii ugu dambeysay ee uu gobolada scc gacantiisa ka baxday uu mar kale dib ugu soo celin lahaa maamulka somalilan oo awood kasta ku fashilmay ayaa haatan bilaabay qorshayaal la iskaga horkeenayo taliyaasha ciidamada hogaaminaysa ciidamada sc c iyo garaadada beesha dhulbahante dhanka kale maamulka somalilan oo jawaab lama filaan ah ka soo saartay hadalkii dhimbisha ku noqday xukuumadda somalilan ee u jeediyey shalay guddoomiyaha baarlamaanka somalilan iyo golaha wakiilada oo ku kala jabay gudida soddon iyo saddexda ya hogaaminaysa maamulka s c c oo shaaciyey khasaaraha dagaaladii dhowr iyo labaatankii berihee u dambeysay ka socday gobolka sool iyo jabka ay gaadsiiyeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday ee somalilan waxa ayna sheegeen in ay gacanta ku hayaan saraakiil caan ah oo ka tirsan maamulka somalilan isla markaana ay dhowaan warbaahinta horkeyni doonaan dhinaca kale dowladda federaalk ee soomaaliya oo u muuqatay in ay ku kala jaban tahay dagaalka ka socdo laascaanood isla markaana joojisay gargaarkii ee halkaasi gaarhsiin lahayd in markan si lama filaan ah ay u taageertay qadiyadda gobolada s c c waxa ayna sheegtay in ay diyaar u tahay in maamul loo wada dhan yahay ay u dhisto gobolada sool sanaag iyo cayn waxaana dawladda federaalk ay ku dhawaaqday guddi qaran oo qabanqaaminaya dhismaha maamulka cusub ee khaatimo stad dhammaan qodobbadaasi iyo kuwo kaleoo faah-faahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan waxaana barnaamijka qaybigalaah saaxibkii wacane oo si dhow ula socday xaaladihii u dambeeyey ee magaalada las caarot waxaana uu ugu horreyn ku soo dhowow ugu yaraan labaatan saacadood oo xiriir ah dagaalkii socday ayaa hadda istaagay waxaana la sheegayaa in halkaasi khasaare aad u fara badan oo labada dhinaca uu ka jiro bal maxaa u dambeeyey ilo aad iyo aadbaad umahadsan tahay dagaalka ka socda magaalada laascanood saaka subaxnimadii ayuu aad u karar aatay lol dagaal xoogan kasocday magaalada lscanood dagaala waxakasocda duleedka magaala anood xrunta gobolka sool waxaana uu ka socdaa masaafadhan inu jirta magaada mt klomitr waana aaga markaasi sida weyn loogu dagaalamay ah in dadka deegankaay iska fogeyaan madaafiicda iyo liba weerarka joogtada ee ciidamada maamulka somalilan ay ku soo qaadayaan gudaha magaalada lascano tan iyo intii jabkii xooganaa uu soo gaadhay ciidamada maamulka somalilan waxaad moodaa inay dadku weli baacsanayaan oo fogeynayaan oo maalinba maali ka dambeyso ay kilomitirro ay markaasi gaadhsiinayaan ciidamada maamulka somalilan weerarkii saaka waxa uu ahaa weerar sogaal celisa ومركاسي اللوج والها إني لوج إذا ماذا أساسي هذاك الدجان كأيجب أنو جين إن الله يكب إنك بدن سدح أق ومركاسي إذا ماذا ما ملك سومالي كسوريان مقالة جبي جبيها هم بق لقف المرجع وكانته وكبرحي وحنا هذاك إن عي ساك أون لقضي كي وخسارة بناء إذا ماذا ما ملك لان وحي شاقين إن إسراكيل أي قبتين أو آدو ترابضان لا وعيا الجمهورية يعني جبكة لقارسية مع ملك سومالي لان أي جبي هامبا أي صوب من لغين وحي سيدو إن آن هاتن ورباهين تلكينين ما دام أي جران إسراكيل كاري أو هرين لو أو جانا gudaha magaalada lasaanood waxay sheegeen dhammaanba saraakiisha iyo magacyadooda in ay dib ugala soo wadaagi doonaan warbaahinta si kastaba ileysow dagaalku waxa uu qaatay labaatan iyo laba beri welina waa uu socdaa isbuucii afraad ayuu si toosa haatan u galay mana jirto cid markaasi haatan gacan ka geysanaysa daminta colaada halkaasi ka aloosan marka laga reebo dawladda federaalk ee soomaaliya oo iyadu markaasi warar kala duwan ka soo saarayso beesha caalamka oo iyadu warkeeda noqday war markaasi xaaladda dab un ku siishidaya ma jirto cid markaasi mas-uuliyaddeeda si toosa

إن يعني إذا إيه مبادئ مقرات هاي إنه لاس عناض وحكا قبنا جو لاس عناض سما بض حتى هو من مرة مركو حد مدة إنه مصاب جوي جو قطنا جو اعتقالك وكل سي هاي وحد ده إنه فريستريشن وكل عي ولا شيء ير ير وط سنين أقوي فوت سمن كوك دجال لما جو إياه تنجيد كفرت وهم مرينا مركو دجال كان ماشي كصعدة كا <applause> إني ما ماشي بض قطال لد مدة وح وحابك إن الله سعاله بطلة هيد يجيلي كلا تك غلطت تكلوا حب مليء بينه بربرتة بيشا الوضع على بيجي مركع عيدا بذات وحب ما يشك كمان قبنا يوم مصبي حين واحد مدا انت تقال كان وجود جبي أو ربر جب وين أو كل عي أو قرن كل اللي سوي يجليلي وسيدا دعية وأيو قبنا أنا وما عمل قبلات كتر سن سومالي أيام سومالي نقبنا لكن أيجو وحسكوا قبنا يجين قرح قرن مرح بنان

ay diideen inay gebi ahaanba ogolaadaan gumaysi inay us ku sii jiraan waana arrinta keentay intaan boqol sanno aan ku noolaan lahayn sidii yni gunta aan u noolaan lahayn hal maalinsi marka taa waxay kutusaysaa inuu go-aankan u yahay go-aan xiligiisiiyo wakhtigiisii ku soo aaday waxaadna moodaa in tijaabadii ugu horreysayba maamulkii somalilan ay ku jabeen

وأنا لوجي هقبل كجيس جا يقبل كمركع لغوت الشن كرا لغوت ولجت بولوجا حلجي محمد سيد بره يحلجي محلي جري سيد محمد عبد الحسن رمان طب تاريخ والله هي دتك وحلو درس جري دتك يثوب يلا تعلمي بعشر وكسر جد ولجت بحتى وحر الله مدرسن يعني إذا ما ضل يسقها لا يو لودر صدق عدو ولودرو ما ينهنجر

degaanadiisa u degan yaha dadka degan laguma teshin jirin xiligii maxamed siyaad barre iyo xiligii sad maxamed cbdila xasane la degaalamayey ingiriiska waxay ahaayeen kuwa markaas iyaga ka hoos shaqeeya ee jaajuusa ee wanjala dadka meesha ku jiro tageersan nidaamka gaalada lagula degaalamaya tageersan ayay markaaswajli jireen oo u b gbjmarka jaajuusnima alkaa usoo gaaheen kuma aysan soo gaain darajo iyo weliba maaii jiraidaam

maanta inuu ku dhaho bil ka hor baan ka qaadnay xilka waxaa weeye hadalkii shalayto ninka uu ku hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku hadlay ayaa ka keenay guddoomiyuhu wuxuu taageeray in dadkiisa la xasuuqayo sidoo kale dhibaatada lagu hayo inuu ka garab istaago sidoo kaleetana waxalaali iyo wixii dadkiisa ay uga baahan yihiin inuu la qabto waana sax kursigan yuu ku matele shacabkanuu ku maele shacabkiisa oo la xasuuqayo adiga inaad kursis kaga raaxaysato وين كور واحد وسمي ما أنتوا أنتوا وربهن تزوج استعجبوا كل شيء إن محل يجري وقفة عن حلال يرجع أمر كاسي لا ترى وعند اللي يجري بصدها إن لا ترى بلقيه وحياة ما عن إن تي عمل حلال يرجع سومالا أطر تبي طيب وقفة عن طمية. لكن نين كانوا حوا سدحات نين ملك حاد إمام حتى مدح وينك قاعد كرحلك <applause> لكن سيدا هاي وهم أنت كدور تيدت كيس الحسوق أي أيوه إنه قرب يستاجو أنت وحسوق يضل مكوتها جر لما صبيحي إنه شعب كيسة وقرب يستاجو أو ده شرعتنا كرسي يعني مثلي ما أنت أنا كرسي لا أي نجع غرب دجال مايا وجيسي نمارين تسميه مركو حد مدا إن مصبيه ما ملك سبحانه أي بلامه قرش يالك لا ته ومركاسيل ربا إن لون عصير أمر وبيهدلو قدوميها يقولي بشعب كسرالسكور كانوا لكن مرة ومسور تجلس هرد فدرالكا أهري أموقتي إن أيهوكلا تبان ته دجال كان حد وحيم وجسي إن أي موقف أدق على إن أيو دي سي سوما والقولات أي شاعي هاي وحق كو قصبة يا إن دولد دو وقت حاضر كان أي موقف كان قاعدة محي أرقتي شعبك أو قولستي يهلقنك أو من الدلي مستس دانك لو سياسة ديت أو خري إن أي دور كده كو آدن قاعدة وحد فشل مي باتره إن هور تقول مركي مالكاد عدنين والبوشكتا دولد فدرالك سوماليا جوش أي شعب كله باتن يلا بده بري مدافع دلو جراعي أيه ربطة إني بربر كشجعته لكن دناس يا صديق دو كله تايا مش جوجرو وعندنا سمال لأن إني مدا حتى هاجي سي أو هذا الأي دي دي أو وحول بأي دي لكن ما أنت خسر كل إن قبل الله كله تايا مصبي هاتا أهري إن وض هذا الكل جرو مدا حوين حز الشق محمود أسبوع عن جودي السنة الربع إن وض هذا وكفر مواطن كتركيا أما مواطن كمركزي إن غدر وأسير لفتركيا قريب وإن كقاضي وض هذا الله صومالي يو لبا ما مملكه جبي صومال. مركب واحد مداه سوماليا يضع ريماسي كفاي إذا سينسا بان كا كان ربطيني كيد لا الاشاره بمصبي حوايج سيساري شنتي سانيه مدحوين فرماجي وكحل كفليه. وهو هذا مدعين. مصبي حوايج ديدي دي يوليو مملكي مركز حلقه بنيني كرسي حلقه سيجوك. مركب واحد مداه يضع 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 يضع